3 kii bishii 2aad ee aynu ka soo gudubnay ayaa ahayd markii ugu horreysay ee ay diiwaangelintu ka bilaabanto gobollada Salal iyo Awdal. Intaasi kadib, qaar ka mid ah dhallinyarada, odayaasha iyo indheergaradkale ayaa ahaa dadka ay sida gaarka u taabanaysay diiwaangelintu ee ku mashquulsanaa sidii ay dadka uga dhaadhicin lahaayeen faa'iidada ay leedahay diiwaangelintu. Waxaa kaloo xusid mudan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo ah xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Xariirad oo noqday kuwa aan cagaha dhulka saarin muddadii ay diiwaangelintu socotay, iyaga oo ku mashquulsanaa sidii ay uga soo daadgureyn lahaayeen bulshada ay abaaruhu duudsiyeen ee jooga goobaha ka fogfog meelaha laysu diiwaangelinayo. Isku soo wada duubo maanta ayaa ay ku egtahay 28 cisho oo shaqo qaran ah oo Komishanka Qaranka Soomaalilan u asteeyeen gobollada Salal iyo Awdal inay kusoo gebagabeeyaan howlaha diiwaangelinta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah howlwadeennada Komishanka Qaranku ay u igbadeen arrimaha diiwaangelinta iyo dadweynihii isdiiwaangelinayay oo ka hadlay arrimahaasi. Raxiim, waxaa maanta farxad loo ah inay noqoto maalintii noogu dambeysay ee shaqadaan u shaqeynaya qarankayga Soomaaliland, gaar ahaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waa maalinta noogu dambeysay aan ka shaqeynayo degmada Xariirad ee gobolka Salal. Horta waxaan mahadnaq xoogan u dirayaa madaxda sarsare ee guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan sidoo kale mahadnaq u jeedinayaa iyagana moogtahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Sidoo kale waxaan leeyahay farxad bay noo tahay tiimkayga Cabtaax iyo Liibaan inaan maanta anoo noqoto maalinta noogu dambeysay soo gabagabeyno hawshana loo igmaday aan kusoo jeednay muddo 12 cishaa. Annaka oo ah arday ka dhiganaysay dirdhaba, maadaama oo layidhi waa maalintii ugu dambeysay, ahna muwaadiniin reer Soomaalilana, marka waxaan usoo hayaanay maanta maadaama maalinta ugu dambeysay tahay in ma garanaysaan aan ka faa'iidaysano jaansiga. Nasiib waan soo gaarnay dadoo maalintii ugu dambeysay soo gaarnay. Waxaan leeyahay si fiican bay u dhacday, si fiican bay u dhacday. Rasheeda waxaan uga yimid inaan muwaadin Soomaaliland oo dhalashadiisa qaato. Waan ku faraxsan yahay maadaama waxbarashadiisa soo biiriyay inaan isdiiwaangelinta ka socota waddankayga aan isdiiwaangeliyo si aan muwaadin Soomaaliland u noqdo. Waxbarasho umaan Itoobiya u jooga, laakiin waxaan u dhaqaaya qof ku dhashay magaalada Xarad. Saasna ayaan meeshan yimiday, waan ku faraxsanahay maalaayo maanta jooga wadamada Xaraddayda hore waayo waayo ugu dambeysay aan maanta yimiday. Mana qiyaasi kara da asxaabteeda iyo jawigaan dadkaan meesha joogaan kula faraxsanahay. وعبد المجيد إبراهيم مؤمن عبد أبرار تلفزيون عالمي جاي ستار تي في حريرة.